walaalayaal maanta dalkeenu halku mariyo 2003 sanad jirnay maanta maalin aynu noogay ee noo xuntay ma jirtaa walaalayaal hortay noo ducay ilaahay dalkeenu dajiyo walaalayaal waa ogeydeenoo lixdankii waa ogeydeenoo inagu afar maalmood wada ma dowladnimadaydii baynu si haw yar u dhiibnay wixii inaga qabsa waa ogeydeen xasuuq waa inu ilaahay guushii na siiyey subxaana watacaala inoona soo yareeyey intaynu qaxoontig ahayn laba sanayn ahayn qaxoonti waa kii aynu dhulkeedanay mar allaaley markii aynu ku dhawaaqnay go-aanka wanaagsan ee burcale isku yimi beelaha reer somaliland baa saxeexay heshiis ay ku midaysan yihiin oo ah inaan dowladnimadeena la soo noqono in cadaalad la sameeyo in dalka la wada yeesho iyadiyoon weli aan xalaalaheedu qoyayihii buu dagaal sokeeya dhacay 2009 haddana waanu ka soo kabannayo wuxuu dhacay 2009 intaa 2009 guddigii waxaa ahaa nabadda maalintaas waxay ahayd maalin aynu dadkeennu aan u qaybsaneen ay jabhaddu is haysatay bay ahayd waxayd maalintaas maalin soomaaliya aanay dowlad ahayn waxayd maalintaa maalin aanay puntland dowlad ahayn maalintaas waxayd maalin aanay guurti lahayn maalintaas waxayd dad mutakidaa jiray maalintaa nin odaya oo wanaagsan oo jamaal cabdinaasiya la mid ahaa cigaal ahaa ilaahay khabrika u nuuray ayaa madaxtooyaha inoo joogay maanta walaalayaal waxaa jirta oo caddaatay kooxii intaasoo dagaala samaynaysay maanta oo aynu cadow dalkeennii lagu soo duulay oo maanta calan loo samaystay khariidado oo la doonayay maanta in reer somaliland ay sibaha isgashadaan oo la midoobo oo dalka la daafaco ayaa walaa wax caddaatay inay kooxda shantaa sanadood ee maanta dalka joogeen ee boobka dhulka dhaqaalaha isku dirka qadyaaladda waxay nagu dareen oo caddaatay inay kooxdani aanay cid kaleba u ogoleen xukunka sharcigeenu qoranay meel beeskaga dhigan waaya sharcigeenu dhiganay kii baa kii distoorka ahaa waa la yska tiiriyey distoorkeedu wuxuu qorayaa xildhibaanka ka soo baxa ee xusbi ku soo baxa ee shuruudii lagu soo doortay mid jabiya meeshuu ka baxaya maanta way ogtay halkii joogto maqaansa xildhibaanadeedi waxaa soo jirta guurtideenii maalintaa guurtaa jirtay maanta guurtiga jirtaa sharci maaha sharci maaha maalinta idi warsheega kuma fadhida guurtida ee halaga tashado wuxuu igu jawaabay saleebaan sharciga anaa isku haya sharciga anaa isku haya waa ninka waxa weeye maanta meel kasta aynu aragnaa meel inoo shaqaynaysa dowladdeeni inay waxaaba jirta nin xukun jecel ama koox xukun jecel laakiin waxa qabata waxay isku darsadeen waxa qabad la'aan marjanimo qabyaalad isku dir maanta u daraayo waxay yidhaaheen waxaanu samaynaynaa ururaanu samaynaynaa adduunka ma uruma xadaca waxaa la rabaa in annaga meesha lanaga soo saaro waraabataagee la samaysto ilaahay asma yeelina haddaba waxa weeye dee waxaa ummadda yaabsan tahay adduunkii waa ninkani hadduu qaldayiyo kooxdiisu idinku maxaa idinku dhacay waa anaguna waan walaalanahay qaad iyo qabyaalad baan nahay baan ku yidhi qaad iyo qabyaalad soo labadaa ma joojino soo ma fiirsano maanta biyo maynu haysanaa hargeysa way biyo laadeen u caasimaddii
علينا ماينو هايسنا بلاش السيدي بركي الدولة دير صوماليا رايد ماينو هايسنا ماينو هايسنا عافي مات قد كينو في الداسية دير الدولة قد الابوب عد السواء إلا انديا من داسية وريبا لحقية شوتا هو ينا دستوكي وريبا لحقية شوتا أبا انديا كي قد كينو ارتوى هاين كاينا يقول لاري شن سماء وحنا قائنا مرمى oo ah kacow iska kicili waa iska kicilimada in laga joogo baa inta jawada waa in la dagaalamo maalintii caaruurta waa in la dagaalamo walaalay maanta ninkan muuse biixiyo kooxdiisa faylashooda faylashooda ma sheegi karo way badan yihiin horena waa uu sheegay horena waa uu sheegay waxaan maanta inoo taagan laba ayaa noo taagan ilaahu dalkeena waxaan uu soo saaray ee uu yidhi yidhiya isaga yashkiye saayey sareebaan heshiisku yihiin ee bilaa sharciga ah ee bilaa nidaamka ah waxay nagaga darantay colka aynagu soo duulay go-aanka ay u yeediyeen gabayse shanta xubnood u soo magacaabeen ayaa ka daran dagaalka iyo hubanta lagu hayso kaasaa ka khatarsan waa mid ina kala dilaya waa mid soomaalaa burburinaya waxaan sheegayaa رجع ميلاها مرمريا ليت حتى ناسولين حتى ناسولين معارضه ورجي حتى وسير جي إيه كت ناسيل وعي إيه الباب كحل ده ما يمال ليت ناسيلة رجع لين كلا ما رجع لين كلا ما ها ما رجع لين كلا رجع لين كلا كواسنا ما ها ما أنت واحد دور هذا لكو صوت ما ينيا بقول كم يشين يستديت واحد تي دنيراتي أما واحد دون النقولة إنه أساس دولة نمو وناكسين يدين دقنو تينا خطر بيكو جر واتاو قاچو تن واتاو دبل عليك تن واتا إيري نية دو هيسين باشا خطر بيكو جر تا مقامين بربرنا وحن لبربرنا بسوء اسكي عيلا نيكن يكو هيسين وحاوي هرامو شاقي هرامو شاقي وحاوي آمر كوان سوينا هورت وحن سمالنا waxaan leenahay dawax qabadka reer Soomaaliland ee sheekha leh ee baamishariga leh ee sultaanka leh ee aqooniyiinka leh warnimay hoo isku tago war ninkaa ninkaa laba arrimood baa inoo taagan in maanta la kala baxo oo reerba calan qaato oo kala baxo oo maanta cadowguna isku keen duruuf isku keen siiyo iyo nimay ninkaa u tagtaano oo ka keentana doorasho madaxweyne oo dalka ka dhacda moojaane xal kale oo jiraya ma jiro ma jiro ma jiro waxaan ka baryaynaa oon dad shacabka reer Soomaaliland leeyahay waa mudaka reer Soomaalidow war aqoonyahankow war sheekhow war baamishirigow war siyaasigo war haloo tago kooxdaasoo runta haloo sheega dalka maynagaale mise kooxdaa leh ee haddaba kooxla iska qabanno ayaa utoga hadday gelan waayaan daan go-aan gaadhno waxaan leenahay intaan go-aankaa gaadhinana nabadgelyadee noo ilaaliya nabadgelyadee noo ilaaliya yaa nabadgelye maanta dalkeenaasi inagoo nabadgelye ayaynu go-aan ka gaadhinaa mid midaysa baynu ka gaadhinaa midaan reereysneen baynu ka gaadhinaa midaan mucaaradsayn baan haanee mid shacbiga reer Soomaaliland oo dhan baynu ka gaadhina hadday ka keeni waayaan hadday ka keeni waayaan oo iminkaa ka keeni doorashadii madaxweynaha oo laysla ogol yahay oo waqti u dhacaya sida caadil ahaan jirtay ay dhacaan ku heshiino marka hadday ka keeni waayaan waan tashanna taasa inoo ballan in badan bay taysa noqotee maanta teenay noqonsa insha allahu taala teenay noqonsa allahu akbar allahu akbar allahu akbar waa soo kalaadeeda ninka si qof kasta gurigiisa ha tago tusbaxana hala rogo inuu ilaahay naga qabto subxaana allahi watacaala waa nasiibada ilaahay ba ilaahay baa subxaana watacaala waadamahadsantii dhalinyaroy naga faalahaal waa idku ceebaysannahay biyaydama sil waxaan isilama jirto إلى ما تبغى إذا قحينا ما تدولينه وإن شاء الله بندنا إن شاء الله تعالى سلام الله بس يا الله موتى والسلام عليكم ورحمة الله عليكم.